kooxda kubadda cagta Manchester United ah ayaa u muuqatay inay dhamaystirtay oo liba ay xaqiijinaysaa saxiixeedii koowaad ee xagaaga oo ah xidiga markaasii si weyn qaarada Yurub loogu doonayay Jobber Erika Ten Hagna uu si weyn u doonayay July 10-deeda ayaa Manchester United shaacin doonta heshiiska xidiga noqonaya saxiixa koowaad ee xagaaga waxaana sidoo kale la sii ogaaday mushaarka uu qaadan doono isagoo ka mid noqonaya ciyaartooda malaxaadka mushaarkoodu yahay Ten Hag wuxuu doonayaa inuu dib isugu dhisa ku sameeyo safkiisa si ay ugu tartami karaan horyaalka Premier League ciyaareedka Foden ugu soo ayaa sidoo kalena ay tartanka Champions League ay guul ugu soo karaan Manchester United waxa heshiis buuxa la gaaray daafaca kooxda Napoli Kim Min-jae oo Red Devils ay go'aansatay inay bixiso lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa Napoli wararka ayaa inta ku dareen Manchester United tartanka Kim Min-jae kaga guuleysay kooxaha ay ka mid yihiin Napoli PSG isla markaana Old Trafford ay ku soo bandhigi doonto July 10-deeda mushaarka uu qaadan doono Kim Min-jae ayaa noqon doona 1,570,000 oo ginni ah toddobaadkii waxaana noqonaysaa ku dhawaad 9 milyan oo ginni ah sanadkii labada kooxood ayaa sidoo kale aan kala fogeyn oo isla qaatay Red Devils bixiso lacagta lagu burburin karo heshiiska Napoli ala gashay sanadkii 2022 oo ay kala soo wareegtay Fenerbahce oo 45 ciyaarood uu saftay ciyaareedkii tagay marka ay Manchester United xaqiiqsato heshiiska Kepa waxa ay ku xigsan doontaa Mois Mount oo ay Chelsea kala soo wareegayso halka ay sidoo kale diiradda u saaran yahay xidiga ka tagaya PSG ee Kylian Mbappe oo diiday inuu heshiiska u kordhiyo kooxda ka ciyaarta horyaalka Faransa ee PSG